ورسيا سادات كاكا هيا نغضي كان كيلي يهي اي عبسيدا كاقابان حسبيا دي قوم كاهاي هوريسو مالي لا نغجري وقت كان حاضر كا وحنا اي تاسيك اللي فتيين اي براها بلشادا كفا فيان ورر بورا بقان داك واسي واي كولاد دي ريان عدود دي اي عقلي وقت كان حاضر كا كاسو اف بحاي ورسيا سادات كا هذا بور بحنتي انن وحا انو يسكد دول تاقي دونا صدح قضبو كينا اي عدوغا ورسيا صديت كان اي وقت كان حادر كالي اي هاي اي عبسيدة حسبية دا معارض كا هقاميها مجرها اوها اياه اياه محمود حاشي عبدي ورسيا صديت كا كاسي او سياسة دا سومالي لان اي جيس كا افريكا مقعي بدن كلابحي وحانا او اادو قهر ريا ديرين ديرين تا سياسة دا يسيد او كالي او ميل دايقا مستقبل كا اي ميش الله سعود مركاسي او خبير كويهي sida uu ugu leesto ayaa si weyn Soomaaliland gudaheeda looga yaqaan Maxamuud Haashi Cabdi waana sababta keentay siyaasiinta dhigiisa ah in cabsi ay soo wajahdo iyo kalsooni la'aan waqtigan haadirka waana sababta koobaad ee ay xisbiyadii hore uga jiray Jamhuuriyadda Soomaaliland ee guunka ah warwarka iyo walaaca uga muujinayaan ku soo biiritaanka saaxada siyaasadda ee urur siyaasadeedkan إذ كستا او سياسة دا سومالي لان مستقبل كالي ورور سياسة ديت كاهنا آن كمي دهين ايا قضب كاللبادي كوكين اي ورورخي اي ولاعا وحاويه ديگان كباري كبرعوك قلبيت كقبل كسناء قبل كسراري قيبا كمي دا قبل كسول قيبا كمي دا قبل كساحي الله ايان عدنا كولتر تمين وحنا وقت كان حاضر كاقع انتي سكوتيرا ورور سياسة ديت كاه يوهو قامية محمود حاشي كانسكي وقودها بسنة وكوهنتي قلوب تشعبك يدو ديقا مدى اينو مقع يدو داد كسو شاقنيناها اي حاسلو يهي انها ايا وحا او تاقير ايال مقو يميسان لكولي يهي قبل دا سومالي لانيكالي وانا سبب تكلفة يساعد كستو آن كاتر سنينين اي كور ورقبت عدود داو ورور سياسة ديت كانيلي يهي سياسيين iyo hoggaamiyeyaal waqtigan haadirka ah saaxada siyaasadda Soomaaliland mustaqbalka leh ayaa waxa ay doonayaan inay la wadaagaan deegaamada tan aynu gadaal ku soo sheegnay waxana u muuqatay inay sinaba ugu qordinayeen urur siyaasadeedka ka ah oo uu la qaybsanayo meelaha ay iyagu saameynta ku leeyihiin waana qodobka saddexaad ee warwarka iyo walaaca mucaaradka iyo siyaasiyinta qaarkood waqtigan haadirka ah dibadda keentay ka ayaa noqday kalsoonida kaliya ee ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland qabaan kana saari kara marxaladan ay waqtigan haadirka wajahayso waxana ku cadeynaysa xuduudda uu Soomaaliland ku leeyahay sida ay uga cabsi qabaan xisbiyadii hore u jiray ee taageerayaasha ku lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda warbixineena soo socdaaha ayaynu ku faaqidi doonaa sideed dowrur siyaasadeed ee kale iyo taageerada ay ku leeyihiin Soomaaliland gudaheeda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed